arbete. Det här är Friends of Commerce. Och så ska familjeåterförening i Sverige och papperlös par som får rätt att gå i skolan på de största, de första stegen på det här gemensamma politiken som arbetar med Miljöpartiet och Alliansgruppen. Så tackar vi till Maria och andra kollegor som sitter i riksdags. Maria kommer idag att berätta inom omvandlingen det här inom överenskommelsen. Och alla frågor omkring det här politiska, migrationspolitiska. Jag är inte så tragare i Mali. waxa sawiye waxa umada Soomaaliyeed ama u yila ama hadda ay doonayso weey marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka caawimaad meeshan ka soo qayb galay oo jidadoodu tahay dan Soomaaliyeed in ay isugu yimaadaan ee aan dad kale kala lahayn sida daraadeed waxaan ku soo dhaweeyneynaa oo mahadnaq dheer aan u sheedinaynaa umada Soomaaliyeed oo meeshan isugu timid iyo dadka ajnabiga oo asaguna aan martida u ahay xubnaha ka jooga iyo magaceedii Marina magaceedii way gooye marka waxa weeye hoppas jag kommer ihåg alltihopa. Ali Had heter han och kan tacka för den här trevliga dagen där vi alla har träffats och samt även så tackar han våra gäster då och främst Maria Färm då. Och sen säger han då i sitt tal då att vi alla är här för en sak och det är för att kämpa för anhöriginvandringen och för att vi ska få igenom så mycket som möjligt. Och jag hoppas det blir en trevlig dag säger han och jag hoppas verkligen att Maria Färm är en ung politiker för Miljöpartiet och jag hoppas även att hon lyckas gå långt i sin karriär. Så där slutar han. Tack! Jag vill bara kort flika in där. Anledningen till varför alla skrattar och alla har så kul i dagsläget. Det är för att Barut sa nämligen så här i början att han tackar för att han får ordet. Och sen så sa han då att jag vill ta av mig kepsen för att visa att jag är verkligen en soldat. Alltså då kallar vi en typ som en stor man då. Och det är finskaren som vi ser där uppe då. Det är anledningen till det. Vi får också skratta. Marka haajadan gudagalaya waxa weeye aan waxaan ku bilaabayaa goorta hore salaanta islaamka aad ku salaamahayaa marka hadii aan inta ka gudbo waxaan jeclahay bal inaan u bogaadiyo gabadha martida inoo ah oo hadda koorna aan kula kulmay baarlamaanka aniga rag iyo asxaabtahay ila socday iyo geedigii ila socday balaarnaa iskastuna ka baxay anigoo gabadha kula kulmay baarlamaanka hadda koor waxaan leeyahay soo dhaweynteena caawa isugu nimid waa ugu horeystee bal horta inaad u sacabaysaan baan jeclahay gabadha iyada gabadhuna waa maariye wey Sen fortsätter Bärum här i total och säger att det här är nämligen andra gången han träffar dig här, träffar dig som person då. Han har varit i riksdagen med en grupp somalier som har åkt härifrån med bussar för att demonstrera utanför riksdagen då. Men det här är första gången han träffar då här i Eskilstuna på det här sättet då. Och då säger han då vi vill hälsa dig välkomna och alla applåderar då. mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soo dhaweynta gabadha Maariya ah gabadh iyo wiilba intaba iyo odayba waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku bogaadinayaa ka soo qayb galka ka soo qayb gasheen
حفلتنا إياه قلت لك اللي قبرنا إياه إن أين كسر دوهينه قول كسر وقول كالباد إيه راعي حاجة وحان جعله وكال مرتب العربة ماشا نرفض إياه وحان ماشا فرد إياه ملاحظة يديو أفرد إياه هذا كو خير عجرتا كوية في فينس كو فلاب ساري دو أكسو وك وعمل أكسو إياه نتاكا وحان فرد إياه ماشا ملاحظة يديو قولين على أنتر إيهو قامين إسو بنيرا كميدا وحا كميدا وكلا بيا ما مكريبا كميدا وما لحظة يديوهي ما في لين السيكة دي سيميشي يكسوكا انت ورعي هذلك وعمل هذا نقصو تاكيا تنيل ذا بيا أكبرنا صم من أخوية في دو صم في ساري دو ولو بيست فاكس انت من سكرو كوما صو دي شنس لتشعر وحي كميتاي لباتوين كإن السامي عالم كميكستو هني تشوكنو هاد عروتيني يرهيني بينك عبادنا دولكيني باوسي عرحيو بدسي قرهي تاس إيالا مركان كإماتو وحاوي إيام وحان استعرهي انتان حاجة داو قلين رقادان يرادا هاوشان سكسو تبرك دي وكميدي سياسي يودال يرادا حاجة صومالي دا فيصل نور وهجامي حاجة داني مشروع عن يرقي سوالا بلين لما انتو بيقى الوحان بعلنية ما هاد فرارة محمد عبدالكاني سيطيوب ريبزنت سوموليسكا ومدو مسانات باركت دان استوشتا ومدو مسانات فوريني ياس كريستون يو بيل سيا فوشت بارمت بيلكومن ماري بيل هاري ياس كريستون يو بيل اوصو تاكا تيل هلا يستر سبشيالت لين هلاندر سوما بين خيف اوصو vi är här att hedra att få ta emot Marie Perm här. Vi vet den här glädje beskedet som vi fick det är ett resultat som Marie Perm och hennes miljöpartiet vi fick ifrån. Så vi vill tacka hela gänget till miljöpartiet också som kämpar riktigt bra till somalierna att när det gäller återföreningen till familjen. Jag hoppas också att du ska ha med dig idag den där informationen med överenskommelsen med regeringen, den här alliansen också. Vad innebär med detta och vad regeringen har för planering med den här avtalet. Vi vet redan att det finns några frågor som är otydliga när det gäller den här familjen. Vi hoppas också att du kommer att få den här, att vi kommer att få information om detta också. Och Pernilla och Pia är väldigt glada över att vi fick komma hit. Och sen så hoppas jag verkligen att vi får se till sommaren och framåt hösten en hel mängd somaliska barn och ungdomar som vi ska få ta emot och sätta i skolan. Tack så mycket. Då där man inte så bakåt en hoppas nog här Gina är en att macknaha waxa laga hadlay aad qaadatid oo aad u qaadatid macnaha haqiiqdi dibaato jirta oo Soomaalida haysato inay tahay Faisal is qabash Saudiya kan faktiskt svenska men hon är rädd när det blir en sån här stor samling så jag får ta det. Hon tackar för att du är här idag och har valt att komma hit till oss till Eskilstuna och rädda för samhället, det svenska samhället. Men man måste även kunna ge folk en chans. Det här kanske är Sveriges framtid som vi pratar om. Det kanske är Sveriges blivande läkare och doktorer. Det kanske är Sveriges nästa president eller statsminister har vi här. Men Sveriges nästa statsminister vi pratar om. Så vi måste ta det här på allvar egentligen. Och se möjligheterna och inte bara de olika negativa aspekterna det har med sig. Som vi gör och det som vi har kommit överens om och det är alltid särskilt roligt när man kan berätta om positiva nyheter. Marka hore så han och mahadcelinaya dhammaan dadkan ka ka hadlay iyo sida mataqaana sharafta leh oo ay noogu soo dhaweeyeen iyo waxaan anagu u taaganahay arrintan aan maanta meesha u fadhinay ayaan jeclahay iyo waxyaabaha aan go'aanka ku gaarnay anaga iyo dawladda inaan ka hadlo. يا
Jag heter i alla fall Maria Färm och jag är riksdagsledamot för Miljöpartiet sedan valet 2010. Mahayna hada Maria, mahayna hada ya mahana matagana mahayna hada kamida hay barlamanka oo meel barti ugu jira ila matagana sanad markuu aha 2010 iyo 12. Jag sitter i justitieutskottet och i socialförsäkringsutskottet och har därför ansvar för rättsfrågor och migrationsfrågor i Miljöpartiet. وحنا متغنا محايدة دو أنو كتير سنة هاي قيبتا متغنا محايدة داي حقا عدالة دا ديو محايدة داي وقابشن هو بدكا حقوق دو دا ودو دا أيان كتير سنة قيبتاس أمبار لبنك وقابشن هاي ديو حقا حقوق دي هاي دكا. Jag gick med i Miljöpartiet eftersom jag tyckte att det var ett parti som både tänkte på det vi gör här idag men också såg hur det påverkar människor i hela världen och hur det påverkar våra barn och barnbarn och att vi måste tänka långsiktigt. Markaar uu waxaan ka qayb galay Miljöpartiet kama daama aan arkay inuu yahay urur ka shaqeynayo waxyaabaha matana xagga xuquuqda xuquuqta macna isweedan iyo caalamka ba intoo dhan xuquuqda u taagan inuu yahay ayaan uga qayb noqday ururkan. Miljöpartiets hela politik bygger på tre solidariteter och det är solidaritet med djur, natur och kommande generationer. محايل هذا يملي وبرتيت كوه وتعجني هاي السديسة سدح الريموت ويعني لا جم ديسين هاي قرعة حاجة متقنا محايل هذا مليوجا أما متقنا محايل هذا بيأدا يو حيوانكا جور ناتور كم هذا يو حيوانكا يو عبورت أما جنريشن كأصوب أو دارنا يو سيد أي سن متقنا ay u noqdaan dad loo diyaariyo meel matagana maxay raadaan laga shaqeeyay xagga maliyogeeda laga shaqeeyay in laga dhigo waxaanu rabnaa in lagu soo maxay raadaan lagu soo gaabiyo in laga qaado dhiig laga islaysaga qaado waalidka iyo caruurtiisa dhiig la isaga qaado waalidka inta jooga iyo marka xagga jooga labadaba marka arrimo kale laftoodana waa ku fikirsannahay laakiin hadda taas ayaan u aragnaa xalka koowaad inaanu ka dhigno annagu haddaan lahay ururka maliyobarjeedka arrintaa keliya oo dhiig la isaga qaado keliya inaan ku qanacno ma rabna ee waxaanu rabnaa inaanu xataa dadka soo guursada dad aan isagu caruur lahayn laakiin dad caruur le matala nin gabar caruur la guursaday ama gabar nin isagu caruur la soo guursaday ama dad caruur ay soo korsadeen ay la nool yihiin oo kale arrimahaas laftooda inaanu xal u rabu helno ayaanu rabnaa. Waxaan inta aanan arrimahan maataaaga soo kordhiya waxaan rabaa tuluma qof ayaa yiri in Miljöpartiet-ku ay sameeyeen arrin maxay dhahdaa axsaana ama waxaan ragay loo sameeyeen noocaasa marka ma ahan buu tiri taasi arrintaani waa arrin xuquuq dabina aadamka oo dadka sabay xaq u leeyihin ma aha arrin oo gaar Miljöpartiet-ku uu dadka ugu sameeya ma aha oo gaar laakiin waa xaquuq. Barbaarinta hadda laga doodayo oo immigration-ka ay ogolaadeen oo bisha sanadka dambe ah waxa ay haystaan barbaarinta ka duwan dadka dadka loo keenayo caruurta la diiday anigaana dalay waa in laga diiday dig laga qaado sharci ah in aabaha iyo hooyada isla saxiixaan isfaari qofka marka ilmo keenayo aan laygu haystaa sharcigaasna ma qaban karo waddan aan dowlad lahayn amba aan wax cadayn aan laga keeni karin in ilmeyga dig laga qaadan waa layga diiday arrintaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. När det gäller att kunna DNA-testa liknande, att man måste ha vårdnadshavarens godkännande, då kommer vi se över det och antagligen så blir det så att det blir den personen som är kvar i Sverige som kan godkänna det och att man löser det på det sättet. Vi kommer att ta in de frågorna också och se till så att vi inte tappar bort den problematiken utan att det också finns med. Arinta Mahaira Hadaye wa horta su'aal wanaagsan bay tiri Mahaira Hadaye waana arin aanu ka shaqeynayno in qofka Sweden joogay oo waddanka ku suganay uu mas'uul ka noqdo
أرمها أما مسؤولية عروفتا إن لو دعوهم كرو أما لا إيمان كرو أو مسؤول كنقطة ولقد جاء يوم دعناه لبده والد وإنا يوم متقنا محايدة هذا أي نقطان إسلا سحر الحان أما أقول عشانس أرنت سؤالين أنك شقينا إنك ده ديسكتور ريالي ديت بارفرغا De folk som har hört det nu att det blir att familjen och barnen ska komma i första juni. Men de har ju redan börjat att ansöka eller överklaga den. Men de får ju bara nej direkt alltså utan snack. Det där jag inte förstått än alltså. Kan du berätta? Tack. Elgeria, salat kaddam det. بتقنا مش دوري غير يتوكا إلا يتوكا والرئيسة مركا واحد جرب وردد حد جاء معناه عدسي والسعودة أما ما تقنا سوا عدسة وأرمتو دلوقو قدين جدو وإسلام كان هذا الديد مدي إيرو شرعي كانوا سوا السعودة ديد مدي هلا مركا بل أرمتا سنة ما حد كان لي كرتاين دولة دقار سيسو إيادة لفتن إحدى وانا ما تقنا أرمتا إلى شرعي اسبت دلو ديد مدي أمبا سعانيسا مركا تاسنا ومد عن ولي أنا وحلاقة قبل كريم مركا ورسيدا مركا ويناسا أولا سعاتم كمدة أما هي يدا متقنا شرعي قدت كسيسا لبض وحي كشقيان شرعي جراء أي كشقيان مركا شرعي إلى اللقاء بدلنا محايرة هدايا هذا اللي يري أما وأن أن ولي هرقلين إيقو كشقين مايا مركا أنقو هدانو نها سياسة دا midda kale iyo aanu samayn karno waxa weeye in sharciiga la beddelo ilaa sharciiga laga beddelana go'aankii hore u jiray uu baa shaqeynayo go'aan kale shaqeyn maayo yadoo kumaa suu'dreen praktis tan 2000 inta kan bay kale tamiyanda ya banilla ayaa leeyahay dadani marka waxaan rabaa inaad bal wax dacdayad si macna sida ay arintani aad u sameeyaysaan marka ay noqoto practical ahaan aad u gudagelisaan bal inaad wax yar nooga sheegto oo sanadka 2012 ka marka dadka la keenay qaabka aad rabtaa arrinta aad u gudagashaan bal wax nooga sheeg bitir waxa iyo qaabka loo dejin lahaa iyo informationada wax alla wixii ma taqaana inaanan waxba iloobin waxyaabaha muhiimka oo hadduu dadka ka hor imaan kara iyo wax alla wixii sida sharciga qaabka aan u bedeli lahayn ayaan hadda ururinteeda ku jirnaa marka aan ururinnona waxaan u gudbinaynaa hay'adda sharciyada waa dad sharciyaqaana ah oo maxay raadahay ayaan u gudbinaynaa si ay sida ay qaabka ay sharciga u waafaqsan tahay in ay iyaguna ka tala bixiyaan marka ay ka tala bixiyaan kadibna waxaan u sii gudbinaynaa organization-na kale oo haddii aan wax iloonay iyo haddii kale iyaga laftoodu arkaan qaabka la rabo in wax loo dhigo intaa marka ay soo marto waa process dheer process-ka marka ay soo marto kadib ayaa wuxuu ku soo gudbayaa marka sharcigaas baarlamaanka baarlamaanka ayaana marka wuxuu haystaa markaas ilaa 6 week ilaa 8 week in sharcigaas uu hergelo marka waxaan rajaynaynaa arrintaas inay ma taqaanaa inti ka horeysa juulayna ay ku dhamaato thank you for the day you're coming to us I will be asking you one question and I want to be clear for this if I'm keeping too long in my heart so I want to hear the truth so as I say to you I'm a father of one of the Somalian men here and I would like to know actually whatever although I don't speak Swedish but I speak English and now to tell me everybody can tell me a different way so I would like to know from you this is actually painful for us and I'm only now 1 year there's other people for 2 years 3 years I'm sure and if I ask you a small sample just like you as a woman if your boyfriend can be staying now in somewhere in Africa, how do you feel even if at them? Tell me. I'd like to ask you that question. That's how you feel. So you can answer for us, is this not the right thing or is it a bad thing? Or is it a good thing? Can you tell us? سؤال آه وحاويدي ما تقدر حياة ما
Please, we say in Australia, let them bring our children and our wife. Otherwise, we don't have any brain. Like someone talking to me, I don't know where I'm up to. So that's one of the problems coming to our brain. Thank you. دوما كنا واجعلنا دوري مقصود مركا وحال لقيا بابا هنا لحد ما تقنا أنا مسكح الله حين ومسكح الله الوابا ده قف كنا لحد لا يمر أنا مرة هنا مل كربا أنا كلام بقول مركا بليز نو كنا حاسس كلي حرف تمر رأينا كنا دور أحمد أو من رأي تاي سويدن دور أي فاي سومالي أكيد سويدن مرحلة دقيقة مركا لقابي أيام تبغى عشان وحنا الله يعطيك سومالي هرت طلعت لك خير محاك جرا ما حاجة جرى ضرب عيني، ما حال لا دي ذا إلا كيان الذكي، ذكر إنه حاجة جرى، ذكر هذا التغيير هذا مودي، ذكر متميع مودي، عفر بعد جرت أنا ملاين يا، كي وحقا هذا الدلة، كان وحقا من الدلة، وقام طلعت يا الدلة، سير وحنا وقام، أوكي، وأكو، وحاجة جرت، كي وحقا من الدلة، كان وحقا من الدلة، أقام طلعت يا الدلة سير وحنا وقام. بس واحد حاجة غيرها كجفت يعني ما أرتدي واحد أورطة من الصومالي. تمت سؤالش من سؤال يا وحي طاي. لبعدين سنة قهر أي دولة الصومالي غش كبح. مرحوم كيم الحوينا كله يلون حريص تبرك على دواربي. ما صورت لي كرتا هذا إلا يراهدو أقوسي أدلت ما هذا. أي أوكش حلو قصير يا وامي. وما دك الصوماليات. كل سويدن صورة كل ما تعيب أرلوان كجبر داري نقود بسوا شرقة باسبور كمارت على شرق الوسيرة يسديت سنة الله قد يجايو سواء ما يقول تعيب وسيا عن لا إيمان إن سلطة عاد يجايو هو بعطى الشمت سنة برنامج صورة كل ما تسواش نسويه ويدري بس ما أقدر وكم هتصير تسواش نسويه تعد نسوي جودسي لكن arin dadka aan wadno maxay dhahday kuma shaqale laakiin waa arin aan ayada lafteeda aan qaadanayno oo aan xagga dawladda iyo aan matagana iyada lafteeda arin uu soo korto oo aan qaadanayno oo aan gudbinayno waqtiga aad u yaryahay su'aalaha qaar waxay macna waa comments macna kaliya waxa weeyaan qof wuxuu sheegayo kaliya macna talaha marka wixii talaha gooni aan u dhigana waa qof soo sheegi kara su'aalaha ay la tidkooda inuu isku soo koobana waa muhiim hadalkana ay yareen sababta amaatura dhagaha ay taagayeen hadduu in yiraahdo Soomaal kulankood waan ku wareeray in yiraahdo waa laga fiican yahay marka xaqtarnaa uu ilaahay raamo saar lagu mid maxay raahdaye kamay jawaabin wili laakiin dadka ayeyada matalan ka soo qaad carruurtooda ay soo korsatay oo carruurtii waalidkooda ay dhinteen oo kale ama ayagu soo korsadeen sharciga ma ku jirtaa because waxaan ka hadalnay oo kaliya in ma taqaana maxay dhahday waalidka iyo carruurtiisa la isaga qaado dhig laakiin ayeyada iyo carruurteeda xaqee uga jiraan sharcigan oo midba bartoodku la gaaray waa mid waa su'aal iyo mid kale ah carruurtii qaan gaartay intii arrinta Soomaalidu xirreed maxaa laga yeelayaa iyaguna marka carruurtii bay ka jawaabtay su'aashii kale kama jawaabin wali carruurtu waxay uga jawaabtay waxay tiri carruurta qaan gaartay anagu waxaan rabnaa in loo fiiriyo waqtigii hore oo ay codsiga iyo waxa guubsadeen oo laga daayo laakiin inay seeni waayso ma garan laakiin annagu mid aan rabno oo aan yani aan rabno kamaliyo martiyad ahaan waa sidaas waxay raadaa markay uu soo laabto bay tiri talan ayayyo ama waa aman taqaan waxay raadaa dad walaalkood oo ma taqaana ama walaasho carruur ay ka dhimato ay kare dad fara badan oo noocaasa oo ayagu soo korsadeen carruurta arintaasi waa arin aan rabno inaan ka shaqeyno oo macnaa aan lagu xalli karin in dhiig la isaga qaado aan lagu xalli karin och ställa en kort fråga det är för den tiden hos dig väg och det här frågan om laget det finns ett lag som säger alla barn har rätt
att leva med deras föräldrar. Och jag undrar om det här regeringen som finns idag, om de ändrar sig det här lagen. Ja eller inte? مهاجر الشرعي أو شيء أو حق ليهن إن والد كود يفلن ولادان عروت إن يفلن ولادان والد أفصالي على إدخل شيء وها أو يدي stories många olika konventioner som Sverige skrivit under men Sverige har aldrig införlivat barnkonventionen i svensk lagstiftning så man har skrivit under det men man har inte gjort det till svensk lag vilket gör att det betyder det inte så himla mycket. Men den här förändringen som vi kommer att göra nu 1 juli, den kommer innebära att från och med nu så kommer barnet kunna återförenas med sina föräldrar. Så det kommer absolut att innebära det. Men vi skulle också behöva införliva barnkonventionen och göra det till svensk lag. Så blir det ännu starkare. Tack. marka laakin hadda ayaan waxaan ku gudbinaa sideedaba in Sweden ee ilaalinta xuquuqda carruurta sharci ah ay u dejiso oo maxay rahday sharcigaasna lagu socdo sida carruurta xuquuqdooda loo ilaalinayo ana ayayada halka marka taas waqtigeed inaan fiirsan oo u fududeysa sharciga filmaha maqan oo waalidiintu ay korsadeen ee waalidka dhalayna ay ka dhinteen inaan u fududeysan oo fiirsan maalinta xagga bini'aadamnimada hadda idinkoo caawinaya iyaga mustaqbalkooda iyo aayntinkooda dambe أبين سويدو دعوتين حتين موكين الصحاتك صوت مقوال جيلين أين أعطاهم البحنين من صوت جمحاوك أين يطلع جبالي يا طوام qodiyada iyo dumar kamida iyo OBCC waxba jiri doona fiki uu jiraa marka inta aysan ka bixin meesha ayaan waxaan ku aansanay in aynu gudoosiino hadiyad qaar kamida saskaas leenahay waa yes kustuna dela u tiday shande heda snart kan ändra på den här situationen och jag kommer att lägga ner allt krut på att det ska bli så bra som möjligt. Stort tack för en kväll. Tack för att du kom. Jag tror att jag heter här i Eskilstuna. Jag har försökt att gå in i Jamaica i Jadana, i Nalander och Haida Haida Marakoha. Jag tror att jag har Haida Haida. Jag tror bra samarbete mellan Somalien och Eskilstuna och Miljöpartiet de gröna i Eskilstuna. Så det här är en blombukett för att visa vårt stöd för att även också Miljöpartiet i Eskilstuna sköter sig. Och jag också med i det partiet. Hej då, hej då.